بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا سبحانه وتعالى. مركة أول سبحانه عليها هاي رمضان كريم، رمضان كريم إلهي سبحانه وتعالى رمضان تاع صوم كي صلاة به نقبله بشيء إن شاء الله تعالى إلهي نقارسيو على ما لين ما لين لدتكم مدة صوم عليه عالم الإسلام ونحن لنا رمضان كريم رمضان كريم. وحن أدي أد أن مركلة قد عسيدين يا مصيبة نود علي قارهانا كود علي مقالها الجيجة كود علي دتك يالك وشغي سنشري وحليها إلهي سبحانه وتعالى عود في عاني نقصي سبحانه وتعالى. وقتين دلك واحد صوق قال لكوبي سقاشن كي يسود مودين هرشومة بمكي نيوتر وكود علي بمكي لغوش لفت لي وقال هرشومة جبان waxaan ka dhisnay maanta waday arka quruxda leedahay dalkeenu magaalooyin kale burburiyay maanta insha Allah ta'ala suuq waahin oo reer Soomaaliyo dhan u dhamaayeen aan ergeys qoro lahayn dadka reer Soomaaliyo dhan lahayn waan dhisi doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliyo ku haliyay iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen waxa leenahay إلى رئيس وزارة إنجليزك وحلان إلى رئيس وزارةها إثيوبيا ده كله كيسوي سكنتات بينهايو وين رقعة تبه إيو جبوتي واتماليري علينا هاي وما هسنتين وما هسنتين علينا جزاكم الله إلى بيتك تشاس الدولة. وحن أدي هذا عندنا وهم بليننا إلى هدا سيو حس علان guddiga la sameeyay waxaan ku soo jeedinaa in la ballaariyo oo soo jeedinaa guddiga waxa kale soo jeedinaa dadnay xisbiga u cud in dadkii ku garacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa hiliblaydi utrileydi kaaliyoonyaashi in si aanay waxay haysteen raasmaalkoodi aan u cunin meel ku sii shaqaystaan oo tabriiriya waxaan ka codsannaa inaad guddidu ay u samayso si aanu kala go-in waxaanaysa u daruurigoodii aanu kala dano meel degdeg loo sameeyo. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo dadkii meesha meherada ku haystay guddiyaal baa jiray hirbayaasha guddi bay lahaayeen wasreedu hibi bay lahaayeen kaariyaasha way lahaayeen waaheen way lahaayeen in guddidaas la hawlgeliyo si ay u soo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka hawlgeli jiray dhulkaas si aanay dad kale ugu soo dhaqal darayn. Annagu cidahaan waxaanu sameynaynaa insha Allahu tacaala guddi xisbi baanu samayn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqayn doontaa guddida qaran waanay muna talgareyn doontaa waa shacab reer Soomaali waxa leenahay guddidaas ay la soo xiriiraa waxay agaran weydaan si aan u saxno ama ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay waxaan ka codsannaa guddida in loo sameeyo guddi gaar ah, guddi hoosaad gaar ah oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan ayadana ku talinna guddaa la sameeyo. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda arrinta waa arrin qaran ah inaanu gacan u siino guddidaa la sameeyey shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay yaa loo kala harin laakiin waa inay dhaqaalaha beesha ku yimaadaa sidii loogu talagalay waan u baxaan aanay musuqmaasuq aanu gelin baan ka diginaa. Waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan aan odhan maayo dowladda Soomaaliya waa dowladda Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo jirta ma jirto waa iska inda sacaade Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye horta waa lacag anagu leenahay baa weeye
taariikhda lacagtan waxa weeye 2013kii shirkii u horeeyay inuu ku galnay Istanbul dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaca investment inaan la siyaasadeen si toos ah id kastaba wixii loo heshaa labada entity tan u shaqeynaya Somaliland iyo Somali entity. waxaan ahaanu raggii anigii Maxamed Cumar oo magaca wasiir arrimaha dibadda afartin loo saaray guddoomiyaha technical team annaga soo jeedinay arrinta wayna la qaateena oladii ka socotay Muqdisho saasaa lagu qaatay saasaa lanagu sameeyey special arrangement saasay u socotay saasaanu DB World investment keedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba hata shidaal la baarayo amba tanaaj finish in la siyaasadeen Xasan Sheekh dowladiisi ayaa la qaadanay nasiib darro waxay noqotay markay dowladda ka timi farmaajo bursal city ayaa arintii inaga hor joogsaday iyadoo qoray inaga hor joogsanay ta xoolihiin waa ka damcay inaga xiro magarta lacagtan waa lacag aan leenahay laakiin dad uu mahadsan yahay ra-iisul wasaare Roblo lacagtii inuu soo dahay waan wixiin iyo la shukr ala waajib laakiin isagu qaar kale way naga xanibayne Roblo waxaan ka cusub ku kanay soo diisan doonaa insha Allah lacagtaas waa lacagta horumarka lagu talagalay ragga halkaan ee Soomaaliland ee kras hadlay xalayna ragga joojeebahay especially taariikhda idii loo imeyso marka lacagtaas waa lacagteeni waana mahadsan yahay sidoo ay didi nagu heliyey udo inoo heliyey maanta haddii lacagteeni noo soo daayay wuu mahadsan yahay khayr uu soo dayni ayro uu soo dayn waxa ragga saaxay iyo kamid ah maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doonayaa marka dadku inoo kala tilmaamsiin beelu inoo kala tilmaamsiin godobtii waa ognahay godobtii waanu dabageli doonaa insha Allah ta'ala mid baan liiska haysana maga waxa leeyahay taasi waa teeni buu khidaaya wixiini ku murmina waa mahadsanyihin dad kale soo jawaabina mahadsanyihin dabaka marka waxaan leenahay reer Soomaaliland weligeen bade wixiin lahayd ilaa halgankii daa halgan shacbi buu ahaay maanta waa arrinta waa arrin qaran waa arrin shacbi way noo wada taala dowladda qoroma taala waray noo wada taala ayaan gacanta isqabano iscaawino isjeclaano ilaahay beerkeena burcaas ku haysko maray subxaana wa taala ilaahay xaska ilaahay daay subxaana wa taala xasad bayna dilay ilaahay inta fi noo watana dami gooda ilaahay naga dhaafa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda Dahab Shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed